shir madaxeeda isugu yimaadeen madaxda dowladda federaalka soomaaliya iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah kana dhacay magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug intii u dhexaysay 19 iyo 22 luulyo 2020 shirka ayaa waxaa gudoominayay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya madana maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo waxaana ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya madaxweynaha galmudug mudane axmed cabdi kaariye madaxweynaha puntland mudane saciid cabdullaahi dani madaxweynaha koonfur galbeed mudane cabdicasiis xasan maxamed lafta garan madaxweynaha jubbaland mudane axmed maxamed islaam iyo madaxweynaha heer shabelle mudane maxamed cabdiwaare shirka ayaa waxaa looga hadlayay xaaladda siyaasadeed amni iyo dhaqaale ee dalka soomaaliya waxaana si gaara diiradda loogu saaray arrimaha doorashooyinka dalka waxaana ka soo baxay kow waxaa shirku keeyey midnimada iyo wadajirka dadka dalka iyo dadka soomaaliyeed lambar laba shirku wuxuu isku raacay in la sii dardargeliyo wada shaqaynta dowladda federaalka soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ee xasilinta dalka iyo la dagaalanka argagixisada shirku waxa uu kaloo isla gartay in la sii xoojiyo arrimaha horumarinta dhaqaalaha iyo geedi socodka dhammaystirka deyn cafinta soomaaliya madaxda waxay isla meel dhigeen in dalka ay ka dhacdo doorasho ku qabsoonta wakhtigeeda oo lagu wada qanacsan yahay madaxda waxay ku heshiiyeen in la sameeyo guddi farsamo oo ka kala socda dowladda federaalka soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah guddigaas oo ka soo baarandegi doona talooyin la xiriira hannaanka iyo habsami u socodka doorashooyinka dalka madaxda waxay isku raaceen in shirka labaad la isugu yimaado magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug madaxda waxay isku raaceen in shirka labaad la isugu yimaado magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug 15 August 2020 si loo dhammaystiro geedi socodka doorashooyinka dalka shirku waxa uu u mahadceliyey dowladda iyo shacabka galmudug soo dhaweynta diiran iyo martigelinta wanaagsan ay u sameeyeen madaxda iyo wufuudda soomaaliyeed ee ka soo qayb sidoo kale shirku wuxuu bogaadinayaa dib u heshiisiinta ka hana qaaday galmudugta cusub taasoo ay ka dhalatay inay martigeliso shirkan wadatashiga ah ee looga tashanayo ayaha soomaaliya taasi waxay ku timid hogaaminta wanaagsan ee madaxda galmudug iyo bisaylka ay gaareen keeda si nabad iyo horumar loogu soo si nabadda iyo horumarka salka loogu dhigo ugu dambeyntii shirku wuxuu u mahadcelinayaa beesha caalamka kaalinta muuqata ee ay ka geysanayaan dib u dhiska iyo horumarinta dowladnimada soomaaliya dhammaad wabillaahi tawfiiq